وزیر که وزارت ده گدید که یه هارو مرید تجدید که یه وفتی هوگا منه یه اوساکس هوگاری مگاله ده بورمه ایا وحی کرمه رکل دوانگو سامرین دیسمه ها چید که اسکو حریدوانه مگالو این که بورمه یه چبوتی کاسی او بربیلو وقتی حادر کنی دیسمهی سو سعده وزیر که آی کرمه ارکیسانی که وحیلیان مسئولیین کل دوان او که کل سعده دافه دونیده ایا او گهرین تی وحا حقاسی هده لکل دوان که سو جدیم وزارکتان خلقه اینو کسو بلونی ilaay halka ay maanta ay marayso hadnaqayna cidi ka shaqeyso oo nuba hadnaqayna cidi waxna tartaa oo nuba hadnaqayna baahi baan qabnaa baahida maanta haddii noogu timaadeen waa mahad ilaahay weeyaan anaga xaqayagana waa community waxna isku tiirsaday shaqeynaya waxna jecelnahay inaanu daalin hadii ilaahay raado oo nala qabsanaydu kuna bidni ilaahay kariim to see that our dreams became real today we thank the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Loyado to here. We thank you all. Halkaan joogno iyo Rajaba oo nu leenahay maanta Boorama ama Soomaaliland waxa isku xirmaysaa waa Soomaaliland waxa isku xirmaysaa iyo Jabuuti isku xirmaysaa ma aha Booramoon Soomaaliland iyo Jabuuti baa isku xirmaysaa runtii aan wax farxad noo maqalinay jirin maan filaya waxaad ka arkaysaan de haday madaxweynaha haydi haday wasiirahaydi haday sheekha haydi haday professor haday cid walba haydba oradkay guclaan naga dhacay oo arkaysaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay imashadina waxna shacabigana waan ugaarsiinayna ma oga shacabiga in maanta wasiirka imanay lama ogeyn hadii loo og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhaweeyaa waftigiina maanta loo soo dhaweyn lahaa laakiin xalay baan noo warkay helay laakiin warka waan marka waan ugaarsiinayna wadadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga waa wada saddex dal isku xiraysa waxsanahay sida aan u dhanahay haday noqoto madaxweyne haday noqoto wasiir iyo haday noqoto maare iyo adiga kale mas'uuliyiin noqoto iyo sida uu maanta waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu arko inaan dee waa halkii daldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu heelan yahay dadweynaha waxaan leh ha loo diyaar garoobo wadada dheer ee isku xiraysa Jabuuti iyo Boorama ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay si dhaqsaaba loo bilaabi doona daraasadii wado 12 bilood gudahoodana waxaan jecelahay insha Allah inay wadadaasi si rasmi ah ugu bilaabanto Yazini tiimkiisa ba marka hore shaqaan anagu qarankan marka hore wax saarnayn ayayna la wadeen inagu arkaan ma ahayn waxaan seenayno inaan wax ku tarayne xil iyagu wajibaadna saaran bay dhinacna la hayeen adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigu u joogo gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.